وحربا هلكان شعب كصوماليات إن كل وداعه حقت كسابسنا هرجوجو وين أكح الخوارج تأكتر سنة وشلي إسكوسو ديبي عيدا كدولة دا دراويش تقلب دوك إمام الكدقمة دا وسيل نكاسي وحلو مقعابا نور عبد الله مانيقور نكاسي وحو كوحدان خوارج تكبيري قياستي تضبا لح سنة كهر وحونا قاري درجة دا إنو النقضة أمير هذا هو وين قبل كمدوك نكاسي وحو قدونا كوحاها خوارج تيكالي وحوانين موبلايزرة ضدك آد ماركتي أو أبابلة وحو نسوع جري دمان ضدك مدوك كان عصطدا إيو عيدا كي دمان ننكو مرنبوها وحو قيبين جري لعقو انتا سوحاو ديرينو أها نين أبابلة تقال لبادان أو لغو هوبتي أو قبل كالقلقدود إيو قبل كمدوك بكدعي رنتي حرير السعودي توانكي مع الموضة لصودا في أو إلا ودين سراكير كترسان عيدا كا إيو مامولكا دقم دا وسيل أيو شالي إسكو سوديبي عيدن كالدولادة وحان هاد وكجرا قعان تدولادة وحالا مرسين دونا نيكاس بروسيس كالا مرسيو دادك صوق قوستي وامير هدا وحونا هرونتي كفا إيديستي عفسكي مدحوينوه وفيليي ونمانك امير هدا يعيدن كودية من الليشيات كودبا وطدباتكي هوري وكودا واقعي إن عدكستو إسوديبتا لسودا وينيو وحونا هرونتي مريد دونا بروسيسكي لمرسين جري dadka soo goostay waxaan rabaa in aan ugu baaqo kooxaha ku haray ee khawarijta ee aan rajaynayno in maalmaha soo socdana ayagoo raxraxana kooxaha inay soo dhiibaan waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna khasaarahooda yareeyaan nafeed inay rafaadka ay ku jiraan yareeyaan inayna isu soo dhiibaan xogta uu ka bixiyay ninkaasina kooxaha meesha ku haray waxay tahay dad gumeysi ku jira oo afduuban oo aan taleefan haysan oo aan bixi karin oo aan fasax qaadan karin oo ku oodan meeshii la galiyo uu ku dhex jiray weeye marka cid kasta oo i maqleysa oo cid uga jirto waxaan leenahay laga faa'iideysto baaqas iyo arinta madaxweynuhu fidiyay xafiiska uu madaxweynuhu fidiyay waxaan leenahay kooxaha khawarijta ku haray deegaankan waa lagu socdaa ciidamadu frontis kala duwan bay ka socdaan dhammaan heegan baan la galiyay ciidanka waxaan ku sugannahay magaalada Xardheere oo aan u joogno inaan deegaamada ku hareereysan laga bixiyo kooxaha khawaarijta ee afarinta u dambeeya waxaan rabaa inaan u diro kooxaha khawaarijta kaalmeeya ee afka ku kaalmeeya waxaa jirta ayad quraan oo dhahaysa walaw nashaa'u nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa lagu leeyahay walaw nashaa'u la araynaakum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahni alqawl hadii aan doono waxaan ku sheegaynaa iyo ku baraynaa tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta iyo kuwa ku dhex jira dadka muuminiinta ee xogtooda faafiya laakiin taas bedelkeeda fala ta'rifannahum fi lahni alqawli hadalkooda siduu u dhacayo ayaa lagu dareemayaa kooxo badan oo twitterada iyo facebookyada jooga oo waxa jira qalqal gelinta halganka socda ka shaqeynaya inay dhiirigeliyaan kooxaha khawaarijta ka shaqeynaya inay afka khawaarijta duurka ku jirta aan hadli karin aan internetka haysan inay u noqdaan af ka shaqeynaya kooxahaas waana lala xisaabtamayaa kooxahaas wayna khasaarayaan kooxahaasi waxay dhaaminayaan ceel goraf ay dhaaminayaan kooxahaasi waa guuldaraysanayaan daliilna waxa uu ah in ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaamada kala duwan iyo ciidanka galmudug iyo ciidanka soomaaliyeed iyo macawisleyduba inay hadda ku wajahan yihiin meelihii yarka ah oo ka harsanaa degmada Galhareeri iyo eriyooyinka kale magaalooyinka yarka ee haystaan in dhammaan laga wada qabto waxaan leenahay guul iyo hambal iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan leenahay hoggaamiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya una soo halgamay halkan uu jooga deegaankan uu jooga in uu cirib tiro kooxaha khawaarijta wixii uga haray halkan kadibna halkan looga sii socdo gobollada kale ayaan ugu hambalyeynayaa waxaan leenahay waana la guuleystay horeyna waa loo soconayaa aad iyo aad baan u mahadsantahay.